حالد الدقمد عابود واقع يا كعسان كدب دلالة لحريرين ايو آنو ان قبيل او هالكاسي كدعي وريهينا حمد عبد الله حسمان ايا استوديه لباد اذا عد كلمية وحاوكو ورستي وريه فاسل شيردون او كسوغن عابد واق waxay waxa walaan caabuu dakhrooyinkii hore oo dagaal yaro oo kale ciiray dakana abaa waxa dhintay laba nin baa dhimatay afar nin waa dhaawac waa gartay marka ragaasi la dilay maxay ahaayeen ragaal uu dakana ahaan loo laayay ayaan oo dagaaladii hore oo dhimay jiray dhimashooyinkii hore kamid yaa dilay marka mareexanka uu dakhrooyinkii ka dhaxay laba lafood oo mareexanka oo dagaalka ka dhaxayay baa ahaayeen magaalada caawda bartankeeda lagu dilay gaari bay saarnaayeen gaariga oo dibaa lagu dabsaaray waa gartay marka qaabkaasi loo dabsaaray bal hadii aad sawir inaga siiso aduu xilli shan saac meelahaas ah baa nimankan u gaari bay wateen qaad bay qaybinayeen kuwan kalena gaari bay soo kaxayseen waa soo garab dhigteen oo la xafadooda qaadeen kooxihii dilka geysa markaa xaggee ka baxeen way la dhaqaaqeen gaarigoodii bay la baxsadeen aduu magaalada koonkeeda meel oo ay difaac ku lahaayeen bay galeen oo xaafadooda deganeed maamulkii degmada iyo ciidankii amniga ee degmada cabdiwaaq xaggee ka baxeen magaalada ciidanku waa joogaa cabdigeedu macnaha ciidamadu mushaar la'aan iyo waxbaa waa kala dhumeen booliisku waa joogaa nabadgudu waa joogtaa milatarigu waa joogaa waa maxaa habaysan oo wax qaban karana ma ahan oo lacagla'aan baa intay ku dhacday sanad meelahaas waxbay isa qaadan bay iska kala dhumeen marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka in awoodda la saaro magaaladan 150 qof oo ay ku dhimatay hal sano gudihiisa oo aarar qabiil u dhimatay